arinta bulshaar ka taagan waxaanu ku baaqaynaa inay salaadintii wanaaga iyo muxsinimada u shaqeynaysay ee ka shaqeynaysay wanaaga reeraha ee islaaxa waday ee Ciise Muuse ee sharafta lahaa inay arinta u guntadaan inay istaagaan inay haday fadhiyaan kacaan haday taagan yihiin dhaqaaqaan oo ay u gurmadaan arinta ka soo cusboonaatay bulshaar waxaan leeyahay waxa weeye shirka aqoonyahanka iyo dhalinyarada beelweynta Ciise Muuse mandate-keeda ku hadlaya waxaan markii hore salaamayaa dhamaan bahda warbaahinta ee halkan ku sugan intaa kadib waxa uu maanta shirkan jaraa'idaran yahay inaannu cilaaminayno shir beesha Ciise Muuse oo ay isugu imanayaan aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka taariikhdu maanta waxa weeyaan islaamku waa 20-kii dulxajla 1445 miilaadiguna tahay 27-kii bishii 6aad 2024 marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee hawsha gacanta ku haysa ee aqoonyahanka ee isu keenaysa beesha Ciise Muuse taa intaa haddaan kaga gudbo waxaan halkan ka hambalyeynayaa salaadinta sharafta leh beelweynta Ciise Muuse ee soo dhameystiray shaqaaqadii hawlka burco ee dhameystiray shaqaaqadii kale ee ka dhacday naasa hablood ee ka dhacday ee shaqaaqooyin badanna soo dhameeyay ayaan halkan horta hambalyo uga dirayaa cuqaasha iyo salaadinta iyo waxgaradka walaalayaal sidaynu ogsoonahay waxa maalmahan inagu soo cusbaanaaday xagga bulshaar inay arrin ka taaganta iyadna arrinta bulshaar ka taagana waxaanu ku baaqaynaa inay salaadintii wanaaga iyo muxsinimada u shaqeynaysay ee ka shaqeynaysay wanaaga reeraha ee islaaxa waday ee Ciise Muuse ee sharafta lahaa inay arrinta u guntadaan inay istaagaan inay haday fadhiyaan kacaan haday taagan yihiin dhaqaaqaan oo ay u gurmadaan arinta ka soo cusboonaatay bulshaar waxaan leeyahay waxa la yiri niba qaba la waran ku taageeyo daluuliyay waxa la yiri wuxuu waa kabaal kasi waayo wuxuu waa kabaal waanad kabataan war waxaan leeyahay mashaqada halka yaan la waayneynin hal la ilaaliyo inta la isu imanayo wasaaradda amniga ee Soomaaliland waxaan leeyahay hawsha halka taalo weynad gaadhaan yaan la dhayalsanin taasina waa baaqaan u dirayo ummada aad iyo aad baan u mahadsantihiin shirkaana waxaan doonayaa in insha Allahu ta'ala bismillaahir rahmaanir rahiim horta odayaasha soo qaaday dir iyo duco horta waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo sidaas sheegtay waxa la doortay 2011-kii waxa loo doortay waxay ahayd arrimaha bulshada inay ka shaqeeyaan sida caafimaadka waxbarashada biyaha iyo arrimaha kale aasaasiga ah looma dooran inay ka hadlaan siyaasad ay ku dhex milmaan siyaasad inay ka shaqeeyaan shirarka waa la qabanayaa iyo lama qabanayo iyaga uma taalo taasiyada uma taalo laakiin inay iyagu ku ekaadaan arrimaha bulshada markii iyaga la aasaasayay ee lagu dhawaaqay guddida 14-ka xubnooda run ahaantii wax wanaagsan way qabteen labada iskuul ee maanta ay midhahooda soo go'een way dhiseen arday badan bay nooga soo baxday way ku mahadsan yihiin laakiin waxay ahayd inay ka hadlaan arrimaha ka taagan gobolka saaxil sida laydhka oo kale ay dadku aad uga cabanayaan waa arrimaha bulshada ee loo igmaday inay ka shaqeeyaan laakiin shirkan aan wadno waa shir soconaya waana shir dhacaya waana aya ka tashi cid loo joojinayaa lama jirto aad iyo aad baan u mahadsantahay waxa weeyaa shirka aqoonyahanka iyo dhalinyarada beelweynta Ciise Muuse mandate-keeda ku hadlaya masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121